عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وادة صاحبة قيمة بذنة ومقال عصوب مقال كين هورو وحوها سميسو جيميل مقال كان وحيين إن مقال كان وحيين كبدل جيميل كذا باس ويركيس كبدل إن شاء الله إن channel ka sidaan hore inagu sheegay waa channel cusub fadlan subscribe ka saar gambareerka for si ku soo gaara muuqaalada aan soo gelin doono insha Allah like tana dehay ka hal hal gramaan share tana asxaabtaada u share gare si aan u gaarno halka 1000 ee subscribe marka hadda kolatan sidan u soo furno gmail ki leftigiisa tan sidan u soo furno kadib markaan sidan u soo furno hata waa ugu jeemeel hore inaan sameeyay oo magaciisa la yiraahdo yusuf sahib jeedo yusuf asal ahaan xalaynahay manjiyo google account marka halkaa ku dhufano xoogaa yar ayuu wareegsanayaa markuu soo usoo siiyaa madaxa home marka waxaa leedahay personal info marka personal info aan hadlo kor ayaa lagu weesaa kuna ku leeyahay magacaadu xaqiiqda yusuf ee halkan lagu leeyahay january ciro waxaan taayay waxaan yeelin ayaa tahay marka password ka iga bedelaysa halkan ayaa taamaysa password ka marka sidana u taawto xogaa yar ayuu wareegsanaya oo xogaa yar wareegsanayo kadib buu soo saaraya kadib haatan sidana ayuu ku soo saaraya oo wuxuu leeyahay interview ba iyo password password ka hor gasho ayuu leeyahay anay hesho kadib marka show ando gelin in sida hore u jeedin password ka hor anay yusuf ku lagu sadex afar shan lix toba sideed ayaan anay kadib go ayaan leeyahay ko marka aanu xogaa yar ayuu yar wareysanayaa kadibna uu noo soo saarayaa kadib warkaas uu jiitaan wuxuu leeyahay passwordkii waa bedeshay wuxuu leeyahay new password password cusub sameeyo marka waxaan leeyahay Yusuf ilaa ee ayaan leeyahay kadib marka aan doonayo inaan ku password aan sameeyo aan gelinayo password ka hore ayuu ahaa yusuf kuu laba saddex afar shan lix toddoba sideed ayuu ahaa kana waxaan ku darnay ayaan ku darnay kadib waa ka sidan ayuu sidatan ayuu nuusu baxaa wuxuu leeyahay wikipedia akoonti horokrot iyo istaaris ayaan leeyahay saa u jeedaanba ciwaankeeni passwordkii waan ka bedelnay insha allah sidaas ayuu u bedelan doontaa passwordkaada hadduu yacni uu qof kaleeto uu ka xado passwordkaada ama uu ka garto isla markaas sida degdeg ayaa ku bedelaysa insha allah channelka subscribe saar asxaabtaadan u share kare si ay cashirka ay uga faa'iidaysaan wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.